barnaamijyo geedkii wax walba waqtigay leeyihin waqtigiisu waa soo dhammaaday dadkii keenaan soo wada ayagaa keenay xagga ma u eryaano annagay nagu soo eryeen annagana waa inaan iska celinnaa micni haa ayagaa keenay may xagga u eryaan gaalkacyo mariyaan dhaafiyaan garowa geeyaan moodiyaan buuraha oo galgala ma geeyaano hargeysa ayada abuurtay hargeysa lafteeda ma geeyaano annaga maa dacwo u qabna ma u qabna waa la soo buriyey intaa lagu soo eriyey annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo digili mirifle ay keeneen ma jirto